xafladan iyo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay xafladkeeda dhicitaan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcadii toddobaad ee dhamaysatay kulliyadaha kala duwan ee ardayda baraan jaamacadda caalamiga ah ee beder waxaana munaasabadani ay ku qalin jabinayeen 306 ka mid ah ardayda jaamacadda beder kala soo qayb galay xafladoodii qalin jabinta madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan seelici wasiirada wasaaradda warfaafinta diinta iyo awqaafta maalgashiga guddoomiyaha bankiga dhexe ee somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mas-uuliyiinta qaar ka mid ah shirkadaha dalka xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka somaliland iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda beder waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale mubaarak ibraahin haar guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee beder ugu horeyn madashani ka hadlay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda caalamiga ee beder soo martay isagoo guddoomiye hoosta ka xariiqay inay jaamacaddani wax ka dhigaan macalimiin khibrad aqooneed leh isla markaan sitay shahaadada PhD-da macalimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macalimiin ka howlgala jaamacadda beder 11 macalin ayaa PhD haysta jaamacadda beder oo wax ka dhiga sidaa daraaddeed standards-ka jaamacadda waxaa ku qoran in aan macalin master's macalin ka hooseeya inaanu jaamacadda wax ka dhigi karin isla mar ahaantaana macalinka master's-ka haysta ugu yaraan waa inuu haystaa 2 sano khibrada run ahaantii waa go'aamada jaamacaddu qaadatay jaamacadda beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community-based university waa jaamacad community-gu uu leeyahay oo waqafa loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego waxa weeye waxbarashadii qayb ka mid ah qaadateen si wada ka daalina heerarka ka dambeeya u gudba hankiinnu iyo himiladiinnu ha fogaato oo ha sarrayso oo waxaad isku daydaan tacabkaa laydin geliyey iyo aqoontaa laydin siiyey ee jaamacadda idin siisaad ku shaqo tegi kartaan inaad ka midhalamisaan wasiirada wasaaradda warfaafinta diinta iyo awqaafta maalgashiga guddoomiyaha banka dhexe ee somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga wadani ayaa iyaguna madashani hadalka ka jeediyey waa wax aad loogu farxo oo lagu diirsado dufcadaha iska soo daba baxaya ee magaalooyinkeenii magaalo uga soo baxaya ee caasimadii mawjaduhu ka soo baxayaan aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa idinka macalimiintiina iyo waalidiintiidii soo tacabtayba waxaan leeyahay ardayda halkan ka qalin jabinaysa cilmigaad barateen ilaahay idinku anfaco nafihiinna iyo ummadda islaamkaaba waxaan ugu horeyn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga horaadashay iyo macalimiintiiba hambalyada loo hambalyeynayo dhallinyarataa kan lay sheegay inay fadhiyaan 12 macalin oo shahaadada ugu sarreysay PhD sita oo jaamacadda wax ka dhiga taana waa ku hambalyeynayaa jaamacadda waxaan hambalyeynayaa dhammaan macalimiintii soo saartay ardaydan ee waqtiga badan gelisay iyo ardayda iyaguna dadaalay ee maanta ay suurto gashay inay halkan ku qalin jabiyaan madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan seelici ayaa ugu dambeyntii munaasabadani soo xidhay isagoo madashani ka jeediyay hadallo isugu jira duco dardaaran iyo hambalyo ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenku shahaadooyin guddoonsiiyey 10 arday ee ugu sarreysay jaamacadda caalamiga ah ee beder aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda runtii jaamacadda beder oo qayb weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta somaliland maantana soo saaray 306 aqoonyahan oo ku soo biiray saxaadda somaliland aad iyo aad baan u farxsanahay waxaan ku badanahay waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ku soo dadaashay dhallinyartaasi ee wax soo baraysay mudantaaleeg iyagana waxaan leh jasaakum allah khayran waxaan aad iyo aad utabeer hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo urka inta leeg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalin jabinaysa iyagana waxaan leeahay alf mabruuk alayni barakaya leh xafladan ayaa waxaa dhammaantood shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay ee dhammaystay culuumta kala duwan ee jaamacadda caalamiga ee beder ardayda u dhigaan axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa